السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي wanaagsan asxaabay meel kasto aad naga daawareysaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. maanta waxay ahayd isniin, waa habeenimo isniin ah oo talaada ay soo galayso taariikhduna waa 15 September sanadka 2025. caawa barnaamijka waxaan idinku hayaa wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay bayaan dheer oo ka soo baxay shirkii ay lahaayeen madaxda dalalka islaamka iyo kuwa carabta ee ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. bayaankaas oo aan soo turjumay ayaan idin la wadaagi doonaa, idinkuna bal fakari aragti sida u aragtaan ayaad ka bixin doontaan. waxaa soo kale barnaamijka aan ku soo gudbin doonaa dowladda Qatar oo soo dhaweysay bayaanka soo baxay, Netanyahu oo jawaab ka bixiyay wixii soo baxay. haddaba sida ay wax u dhaceen ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. inta aan ku jirnana warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socono. ku bilaabaynaa shir madaxeedkii maanta hawshiisa aan la soconay oo barnaamijyadeedii subaxnimo iyo kii galabnimo aan uga hadlayay ayaa la soo gabagabeeyey. warmurtiyeed dheer ayaa soo baxay, dhowr qodob ayuu ka koobnaa warmurtiyeedka. marka siduu u qornaa ayaan idiin soo turjumay, waan akhrin doonaa, kadibna wixii laga yiri ayaan ku dari doonaa. adinkuna bal wixii ka soo baxay iyo wixii laga filayay inay isku mid yihiin ayaad adinkuna ka hadli doontaan. haddaba marka ugu horeyso telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay shir madaxeedkii Dooxa ayaa ku baaqay in dib loo eego cilaaqaadka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee lala leeyahay Israa'iil. haddaba warbixintu way sii socotay oo markaa ku saabsan warmurtiyeedka. waxaa la leeyahay warmurtiyeedkii ugu dambeeyay ee shirka carabta iyo islaamka ee lagu qabtay maanta magaalada Dooxa ayaa fiidnimadii la soo saaray, iyadoo warmurtiyeedka lagu cambaareeyay gardarrada arxandarrada ah ee Israa'iil ay ku qaaday Qatar, iyadoo markaa loo arko inay arrinkaas uu weeqayo rajada nabadeed ee gobolka. waxay sidoo kale si kulul uu shirku u cambaareeyay weerarka ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fulaynimo ah, sharci darro ah ay Israa'iil ku qaaday dowladda Qatar, iyadoo shirku uu muujiyay in loo baahan yahay midnimo buuxda oo markaa ay la garab taagan yihiin Dooxa. waxay ku nuuxnuuxsadeen ama ay ku sheegeen warmurtiyeedkooda madaxda dalalka islaamka in weerarka lagu qaaday Qatar uu ahaa weerar lala beegsaday meel looga shaqaynayay dadaallo dhexdhexaadin ah, waxayna taasi wiiqday oo ay wiiqaysaa geedi socodkii nabadda ee ay Qatar hormuudka ka ahayd ee ka shaqaynaysay. waxay sidoo kale sheegeen shirka iyagoo markaa sheegay inay diideen oo si qayaxan ay uga hor yimaanayaan isku day kasta oo ay marmarsiiyo ka dhigan karaan Israa'iiliyiinta si ay ugu gardaroodaan dalalka, gaar ahaan magaalada Dooxa weerarkii ay ku soo qaadeen. bayaanka madaxda dalalka islaamka ayaa sheegay inay taageero u hayaan dadaalada dhexdhexaadinta ay wadaan Qatar iyo Masar, kaasoo lagu doonayo in xabad joojin iyo nabad looga dhaliyo marinka Gaza. waxay sidoo kale shirku uu xaqiijiyay inay ka soo horjeedaan qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in gobolka ay ku soo rogto meel markaa dhibaato ay ka jirta. waxayna cambaareeyeen isku day kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah iyadoo marmarsiyo kasta u yeelaysa. wuxuu sidoo kale shirku ka digay cawaaqibka ka dhalan kara go'aan kasta oo ay Israa'iil ku doonayso inay markaasi ku qaadato dhul cusub oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. bayaanka ayaa lagu sheegay in gardarrada Israa'iil ay ku hayso Qatar oo ay weheliyaan dambiyada socda ee isugu jira xasuuqa iyo isirsifaynta, go'doominta, taasna ay wiiqayaan fursadaha nabadeed ee gobolka. bayaankan madaxda dowladaha islaamka ayaa waxaa la sheegay in markaa sidoo kale uu diiday isku dayga loogu marmarsiyoonayo in Israa'iil ay weerarto wadamada ay Qatar ka mid ka tahay. bayaanka ayaa si cad u diiday isku dayga lagu doonayo
in lagu caddeeyo gardarrada israa'iil iyadoo markaa marmarsiyo loo yeelayo. bayaanka waxa uu soo dhaweeyey aragtida wadajirka ah in markaa dowladaha islaamku ay samaystaan amni iyo iskaashi gobolka ah iyadoo xoogga lagu saarayo muhiimadda ay leedahay amniga wadajirka ah, soo afjaridda gumaysiga saameynta ku yeeshay falastiiniyiinta iyo guud ahaan gobolka bariga dhexe. bayaanka waxa uu intaa ku daray baahida loo qabo in lagana hortago qorshaha israa'iil ay ku doonayso inay ku soo rogto gobolka dhibaatooyin iyo khataro cusub. bayaanka ayaa loogu baaqay dhammaan dowladaha caalamka inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah ee sharciga iyo wax ku oolka ah si ay uga hortagaan israa'iil inay sii wado falalka ka dhanka ah dadka reer falastiin oo ay ku jiraan taageeridda markaasi in lala xisaabtamo israa'iil. bayaanka ugu dambeeya ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey siyaasadaha israa'iil ee sababay masiibada bani aadamnimo ee ka jirta gaza, kaasoo dadkii la gaajaysiiyey. beesha caalamka ayay ugu baaqeen madaxda dowladaha islaamka inay markaasi la qaataan tallaabo degdeg ah oo lagu joojinayo weerarada soo noqnoqday ee israa'iil ay ku hayso dalalka gobolka, iyagoo ka digay cawaaqibka cusub ee ka dhalan kara gardarrada joogtada ah ee israa'iil ee ka dhanka ah qatar iyo gaza, iyo sidoo kale xadgudubyada ka socda daanta galbeed, suuriya, lubnaan iyo iiraan. hogaamiyaasha ayaa sidoo kale caddeeyey in si buuxda ay u taageersan yihiin dadaalada qatar iyo masar ay wadaan. bayaanka ayaa lagu sheegay muhiimadda ay leedahay amniga wadajirka ah iyo masiirka ay wadaagaan dalalka carabta iyo islaamka, iyadoo lagu sheegay baahida loo qabo in laga hortago isku day kasta oo israa'iil ay ku doonayso inay ku soo rogto xaqiiqo cusub gobolka si ay markaa u hirgeliso fikradaheeda cusub ee gobolka ee isballaarinta. waxay sidoo kale cambaareeyeen siyaasadaha israa'iil ee sababay in markaa dhibaatooyin ay ka geystaan dhulka falastiiniyiinta. bayaanka ayaa loogu baaqay dalalka xubnaha ka ah ururka islaamka inay dib u eegis ku sameeyaan ku dhaqanka xubinnimada israa'iil ee qaramada midoobay iyo axdigeeda in la isku duwo dadaallo lagu joojinayo xubinnimada israa'iil qaramada midoobay. hogaamiyaasha ayaa soo dhaweeyey go-aanka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ee bayaanka new york ee markaa xalka labada dowladood lagu doonayo bariga dhexe in looga dhaliyo, iyagoo sidoo kale bogaadin u diray dadaalada ay boqortooyada sacuudiga iyo jamhuuriyadda faransiisku ku bixinayaan in markaa lagu dhawaaqo dowlad falastiin oo markaa la aqoonsado. gabagabadii shirku wuxuu ku baaqay in la qaato tallaabooyin lagu taageerayo dhaqangelinta markaa ku saabsan hawshan. waxaa xusid mudan in markaa wadamada islaamka madaxdoodu ay sheegeen inaan la aqbali karin inay soo noqnoqdaan weerarada israa'iil. waaya marka bayaanku wuxuu ahaa bayaan dheer. dadka falanqeeyaashu waxay leeyihin markii si loo fiiriyo qodobadii miiska saarnaa waa lagu soo hadal qaaday in cilaaqada loo jiro, in ganacsiga loo jiro, oo markaa waxaasoo dhan la sameeyo. waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday qodobkii kale ahaa in amni iyo iskaashi wadajira dowladuhu ay samaystaan, kaasna waa laysku waafaqay. laakiin marka waxaa loo saarayaa guddi, hawsha waa laga shaqaynayaa, waxaasu marka iyagaaba waqti qaadanaya. marka arrinkaasu markuu sidaa u dhacay, dowladda qatar waray soo saartay. bayaanka markuu soo baxay kadib warkay soo saartay haddaan idinla wadaago. telefishinka aljazeera wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee qatar ayaa waxay ka hadashay shirka dooxa, shir madaxeedkii dooxa, kaasoo ay sheegtay inuu ahaa mid taariikhi ah oo muujinaya midnimada carabta iyo islaamka.
afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee qatar maajid al ansaari ayaa ku tilmaamay bayaanka ama warmurtiyeedka ka soo baxay shir madaxeedkaasi inuu ahaa mid aada u wanaagsan oo diidaya gardarrada aan marmarsiyada lahayn ee ay markaa israa'iil ay kula kacayso dowladaha carabta gaar ahaan weerarkii ay ku qaaday dooxa waay marka qatar waxay u muuqataa warka ay soo saartay inay warmurtiyeedka ku qanacsan tahay sidii ay rabtay loo dhigay laakiin in laga dhabeeyo ay u baahan tahay dowladuhu wixii ay ku heshiiyeen in la dhaqangeliyo la socodsiiyo safiirada iyo cilaaqaadka iyo waxa kan loo jaro in maaragtay dhaqaalaha laga jaro waxaasoo dhan marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin shirkan culays fara badan oo israa'iil ku noqona dowladaha waxa kan ka dhabayn doona way badnaan doonaan israa'iil culays badan ay u arki doontaa taas marka waxaa daliilu ay leeyihiin markiiba oo bayaanku soo baxay waxaa soo hadlay ninka la yidhaha netanyahu haddaba marka netanyahu ay qatar weerar afka ah ayuu qatar ku qaaday haddaba muxuu ku weeraray muxuu ka sheegay qatar haddaba aan idin tusoo telefishinka la yidhaahdo sky news ayaa wuxuu weeraray ra-iisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu dowladda qatar isagoo leh waxay hogaaminaysaa qatar dadaallo ay markaasi dhowr dowladood ay ku doonayaan inay cunaqabateyn ku saaraan Tel Aviv haddaba journaalka la yiraahdo Jerusalem Post ee wadanka Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay iyadoo shirka markuu dhamaaday wadamada Carabta iyo Islaamka ee degdega ah ee Dooxa ka dhacay in markaa Netanyahu uu markaa u arkay shirka inay khatar ku soo socota ay tahay marka uu dareensan yahay leeyahay Netanyahu muujeeda shirku inuu culuslaa wax badan ay ka dhalan karaan marka weerarka qatar kaliya kuma qaadin wuxuu xataa weeraray Chinese uu leeyahay dacaayadaha iyo xisaarka ama go'doominta la damacsan yahay Israa'iil in la saaro way ka wada shaqeynayaan Chinese laftirkiisu waxa lagu xagalinayaa dhankan dowladaha Islaamka marka marka Netanyahu wuxuu rabo iska sheegay laakiin wuxuu yiri anaga Mareykanna nala socdooyin cid wax naga cuni karta male laakiin wuu dareensan yahay in qatar ay rabto inay si cilmiyeysan u go'doomiso Israa'iil tabar ay kaga aarsato ay kula dagaasho male laakiin qadariyiintu waa rag aqli badan oo waxa leeyahay markay ka bilaabaan Islaamka iyo Carabta in la go'doomiyo haddana dowladaha nabadda jecel ay isu yeeri doontaa haddana waa la go'doominayaa marka wuu dareensan marka wuxuu leeyahay sheekadan qatar iyo Shiinaysa gadaal ka tagan oo nagu wada u leeyahay marka sheeko waalna halka ka socota barnaamijkayga caawana inta ayaan ku soo gabagabeynayaa bal adinkana maxaa idin kaga baxay warmurtiyeedka noo soo qora